deeqdan oo isugu jirta dawooyin iyo qalab caafimaad ayaa mas-uuliyiinta madasha caafimaadka Galgaduud ay ku wareejiyeen ururada ka shaqeeya adeega caafimaadka ee ka howlgala deegaanada hoostaga magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhaqaatiirta ku jirta madashan ayaa munaasabadda wareejinta ah ku casuumay sanatare xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay intaa kulan ay ku soo beegeen xilli ay jirto xaalad adag oo haysata dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga ah, ayna si adkaanayso nolosha reer guuraaga la daalaa dhacaya abaaraha baahsan ee saameeyey. Dr Aadan Ciise oo ka socday Galgaduud Medical Forum ayaa sharaxay deeqdan iyo sida ay ku timid. Waxaan halkan u joodnaa ujeedkeenu uu yahay inaan wareejino adeeg ama deeq caafimaad oo iskugu jirta daawooyin iyo agab oo ay ururka ay ku midaysan yihiin ama Galgaduud Medical Forum ay ugu talagaleen in loogu adeego dadka aan awoodin inay soo gaaraan ama ay helaan adeeg caafimaad, islamarkaana ururada ka shaqeeya halkan aan ku wareeji doono aan ugu talagalnay inay dadkaasi ugu geeyaan outreach-ka ama banaanka magaalada tuulooyinka. Dabcan agabka aan keenay wuxuu iskugu jiraa qaybo kala duwan oo daawooyinka essentialka ah. Daawooyinkaas marka waxaan rajeynaynaa insha allah in dad badan oo iskugu jira caruur iyo hooyooyin intaba ay ka faa'iideystaan. Qaar ka mid ah hormuudka ururada ka shaqeeya adeegyada bulshada ee caafimaadku ay qaybta ka yihiin ayaa ka mahad celiyay dawadan lagu wareejiyey, iyagoo xusay in baahida ka jirta miyiga ee ballaaran ay ugu weyn tahay tan caafimaadka, balse loo baahan yahay biyo iyo cunto in lala gaaro dadka nugul. Waxaa aad galabta ugu faraxsannahay in deeqdan dawada ay naga soo gaarto Galgaduud Medical Forum. Runtii uga mahad celinaynaa, waxay muujiyeen sida ay noo dareensiiyeen inaan haysano garbo wanaagga nagu taageera naguna dhiirigeliya. Waxa waaye wixii dadweynaha laga soo qaaday ama dadka masaakiinta ay ku tabaruceen dadka inay ogaadaan meesha ay ku baxeen, waxayna hadda markhaati ka yihiin in daawadii damqasho iyo gargaar lagu wareejiyey. Ugu dambeyn, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa dhiirigelin kadib ku baaqay in loo wada istaago sidii loo samayn lahaa gurmad wada gaara dadka tabaalaysan, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen abaaruhu. Aad baan ugu mahad celinaynaa, runtii waa isxilqaam xilligeedii yimid. Waxaan ku faraxsannahay in dadka deegaanadan u dhashay ay isku dayayaan inay dadkooda caawiyaan xilligan adagii lagu jiray abaaraha ay jiraan, roob la'aantu ay jirto, inay garab istaagayaan deegaankoodii dadkooda. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid gaara oo ku waajib yeeshay ma jirto, laakiin naftooda iyo garashadooda iyo caqligooda tusiyey inay caawiyaan dadkooda. Marka runtii si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Ama ha ahaato dhinaca daawada, ama ha ahaato dhinaca biyaha, ama dhinacyada kaletaba ha ahaatee, insha allah waxaan istaagaynaa inaan garab istaagno. Maantayto waxay u baahan yihin dadka deegaanka jooga, hiil bay u baahan yihiin, waana waajib qof kasta oo muslim a saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa in hay-adaha isu xilqaamay iyo dadka shakhsiyaadka ah oo iyagu istaagay inay maxaa la yidhaahdaa garab istaagaan walaalahooda. Waxa ugu muhiimsan oo qofku qabtana waxa weeye inuu dadkiisa caawiyo, waa waajib saaran weeye, ama mas-uul ahaado ama qof xili kara ahaadee. Dadka dhanna waa ku dhiirigelinaynaa haddii ilaahay yiraahdo. Cabdullaahi Warsamo, Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.